halkan waxa u taaganahay inaan soo dhaweyno madaxweyne Sheikh Sharif runtii sida uu gudoomiyuhu sheegay waa aad bay u fiicnaan lahayd Soomaalidu horta badanaa waxay yiraahdaan qofku markay waayaan kadib oo tii rabo u timaado unbay xusaan laakiin dee qofku waxaa la rabaa runtii masha Allah Soomaalidu waxay caadadoodu waa qofka markay tii rabo u timaado kadib inaynaan taariikhdiisa ka sheekeeyaan saas uu ahaa laakiin runtii waxa ugu fiican waxa waa qofka isagoo jooga oo nool in la gartaa wanaagiisa in la gartaa oo la xusaa waa wax aad iyo aad u fiican madaxweyne waxaan ku leenahay kusoo dhawow caasimadaadii kusoo dhawow elboorkan maanta aan taaganahay ee quruxda badan ee aan kugu soo dhaweynay waa midkii asagoo xiran runtii aa u istaagtay uu damiirkaagii inta ku sii waayay sida ay ku sugan tahay caasimadda ee aad u istaagtay inay diyaarad ka soo degto ee lagu dhaqmo ee uu shaqeeyo marka waxaan leenahay madaxweyne waa abaalkaagu lama gudi karo waxaan jecelnahay sidaan si ka wanaagsan in ay dalkan aan aragno isaga oo wadooyinkiisi iyo infrastructure-kiisi ay hormarsan yihiin aad muxuu ahaa runtii ku dhaxnaaloonayso waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aad waqti xoogaa gaaban oo anaga maqnay dib noogu soo laabato waxaan ku leenahay mar kale madaxweyne soo dhawow kusoo dhawow caasimadaadi kusoo dhawow qalbiga ku jecel kusoo dhawow dadka oo khibradaada iyo waayo aragnimadaadi iyo wanaagaada xaaladaha xilligan lagu jiro aada ugu baahan waxaan leenahay welcome. bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta kusoo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo